عبدالغني محمود وويل دلين يراه واسدح لبا تنشير وحاو كنو ليهاي دقمدة ورور يا قبل كعين عبدالغني وحاو لصو بحاي دعضو عن هراو قب لعين ديغان كني ورور يا قدهان ديغان اذن كلا يضون عبدالغني ويلكيه سوكو قادة يو كي شارورا وكتن كلا يدا وقبوبي وكو بابور توارا دادا عبدالقاني او مركاسي او تيفيغا سومالي نيوس وكو بوغضي قريقي سايا نوغا وربحيي عصابتا كوكا ليفتي ايو مددا او سو وذي ان او الكيسا او وحكو قادو عبدالقاني وكو وربحينا ايو وحاو يرسي داتان ماقا عقو مركا قوها الرئيسة وحالي ادا عبدالقاني محمود عبدي الرماها دعدو انكا ايان وحكا قبانا ايا انان صواب باندقو مركا قوها الرئيسة ان الهي بان مهد علينا مركا حكتا تيفيغا somna yusban u mahadcelinaya oo aad iyo aad degmooyinka wuxuu in waxyeedaba aad uga shaqeeya anagana soo booqday oo maxaan sheegay gurigeyga igu soo booqday maanta Cabdiqani wuxuu ilkihiisan uu ku qaadaya haruud maxay tahay aad afarta fool ugu qaadayso culays ka inta leeg marka ugu horeysa arintan hadda igu ma dhin kadis kaga ma dhigin inaan labadaba soo bandhigo arintan ilaa in badan ayaa laba sano ilaa 2017kii ayaan ka soo shaqeynayay sidii aan arintan aan ugu guuleysan lahaa aan u soo bandhigayay oo aan u raadinayay markii ugu horeysa kintaalka raashinka aan ilkaga ku qaaday isaga kama bilaabina waxaan ka soo bilaabay rufuc 12kii ilaa markii aan rufucaan ilkaga ku tijaabiyay waan ku guuleystay markii labaad 25kii aan ku eegay oo sokora waan ku guuleystay markii saddexaad waxaan ku tijaabiyay 10 kilo oo sokora waan ku guuleystay waan wada tijaabiyay raashimada 50ga 10 kilo haruur baa ugu cuslaaday haruurka ayaan soo bandhigay oo aan dhacdooyinka aan doonayay in la aado haddaan ku soo bandhigay marka 10 kilo ayaan markii dambe ku guuleystay inaan ilkayga 4 fool ku qaado daawahana sidaas oo kale isagana daawo yar oo waxaan sheegay sukusukida gaadhigar loo yaqaan ama xaajeeda ayaan markii hore oo ka fudud oo shaytoonla ayaan ilkaha ku tijaabiyay waan ku guuleystay markii dambe daawayaasha waaweyn ee waaradada sida scrooyinka kala ayaan damcayna ku qaaday waan ku guuleystay daawahaas ugu cuslaaday daawayaasha kulli hadir aad magaalada yaala isagina waan ku tijaabiyay daawo ugu cuslaama noqday ma miisaamin laakiin waa daawo ugu culus daawayaasha dadku way yaqaaniin markaasa dartid baan isagana ugu tijaabiyay waan ugu guuleystay labadaba waa tahay ilkahan aad ku qaadayso miisaanka culayska inta leh miisaan wax ku yeelin oo dhibaato aysan kugu keenin maye niyo wax isbedel iskuma arag dadku waxay leeyihiin isbedel iyo waad ku xanuunsanaysaa iyo meel baa ku go'aysay waxa anuu wax isbedel ilaa hadda iskuma hayo tijaabadana dee inaan ku guuleystana walbaan dee inta aanu soo waday haddana waan ku guuleystay arrimo ka badan oo kalena waxaan rabaa insha Allah inaan soo bandhigo hadii Ilaahay ka dhigo waa tahay seebeelku kugu qabanaya raashinka waa la gartay jawaanku ilkaha uu gelaya laakiin seebu birtu ay ilkahaaga u qabata horta waa farsamo waxaan farsamo qof qof ka farsamo badan yahay uu la yimaada horta marka ugu horeysa xagga xooga dee waan dee xagga xooga waan adeegsanayaa qaabka ilkaha aan ugu qabanayana anaa dee uun ogo qalbigayga iyo maartay dee dareenkayga saan ugu qabsanayo sidaan ugu qaadanayo isna waan dee waan qaabkayga uunbaa soo bandhigay waan ku guuleystay isagana inaan qabo qof walba horta hamigiisa dee isaga og laakiin anu sidaan qabo arintan inaysan dee isku dayi karin baan qabaa waayo dee hebedda ilaahay qofka qof walba uu saaraa waxa weeye anugu dhalinyarada waxaan odhan lahaa ama bulshada dhalinyarada ilaa leeg inaysan isku dayin arintan anugu sidaan kolay qabo dee inaysan isku dayi karin waxaan ka codsanayaa in arrimaha noocan ay igu taageeraan iguna soo daraan insha Allah sidii ugu dhaqsaha badanaan uga qayb qaato insha Allah dhinaca kale cabdiqani ayaa codsaday in uu isagu uu ka mid noqdo dadka tartamada caalamka uga qaybgelaya ageyga Soomaalida waxaana markasta uu diyaar u yahay inuu sii wado tallaabadan iyo hibadan uu eebasiyey Sikiriya Maxamed Ciise Wadani wararka telefishinka Soomaali News Warwood.